war-saxaafadeed soo gaaday telefishinka c b a ayaa u dhignaa sidan ku cidda ay khusayso ujeedo kalsooni kala noqosho guddida kagarnaqa hantida ilme xaaji cabdi cawad sida aanu ku cadaynay war-saxaafadeed hore oo ka soo baxay shirkadda waxa aanu ku cadaynay inaan kala noqonnay kalsoonida kagarnaqa hantidaasi kadib markii ay galeen qaladaad sharci diimeed iyo hantiboob kuwaasi oo cadaymahooda la hayo waxaanay qodobadu u dhignaayeen sidan kow waxa ay diideen inay sharciga islaamka lagu xukumo laguna wareejiyo culimmada iyago oo ku andacooday inay iyagu culimo yihiin si sharciga ilaahay wax loogu dhaxlo laba guddidu waxa ay iibiyeen hanti aanay la ogayn xaqlayaashu waxaanay ku shubteen akoonkooda waxaayna iibiyeen shidaalkii kaydka u ahaa shirkadda ee yaalay hamaha shidaalka ee berbera oo ay ka iibiyeen shirkadda som petroleum lacagtiina ay toos akoonkooda ugu shubteen taasoo aanay xaq u lahayn waxayna ahayd in lacagtaasi lagu shubo akoonka shirkadda indhadeero waxa ay faraha la galeen guryaha hantida maguurtada ah ee shirkadda iyagoo oo lacago boqolaal kun ah kala baxay akoonkaasi afar qiyaasta lacagta imika ku maqan guddida waxaa lagu qiyaasaa saddex boqol iyo lix kun oo dollar waxaa khilaaf weyni ka yimi markii iyago oo waxaas waxa oo, oo lacagah qaba ay keeneen in ay yidhaahdaan waxaanu iibinay guryihii fooqyada ahaa ee suuqa ku yaallay kadibna waxa aanu ka dhigaynaa lacag laba milyan oo dollarka maraykanka kharashaadkii guddi ahaan aanu ku shaqaynaynay taasoo caqliga bini-aadamka geli weyday lix iyaga oo bilaabay isku dirka walaalaha hantidu ka dhaxayso si ay uga faa-iidaystaan dhexdooda gunaaneedkii annaga oo tix raacayna qaladaadkaasi dhacay waxa aanu shirkadda san betroleum u sheegaynaa in lacagta shiidaalkaasi ay ku soo shubaan akoonka shirkadda indhodeero nimankaasi xaq uma laha in ay lacagta shirkadda faraha la galaan ee waa in ay hawsha ururiyaan kadibna ay ku wareejiyaan maxakamadda islaamiga ah taasoo culimada dhaxalka ay qolo waliba keenayso culimmaedctvkani waa premier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaaale remere